كيس ان كولين كابتاليون اني جبتي بربركي بعدها بقى قلنا اسقلدين يا قلدين وحنا قلدين قوان كات قادتنا عكشلان another one تي تعدي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. واني محمد حسن يوتيوب كا داونيس انا تي تعدي جل meel walba dunida ka joogtiin isoo walba muuqaalka idin soo gaari doon waxaan idin leeyahay aad ayaan salaamayaa ciid wanaagsan. waxaa maanta idin wada oo marti ku ah barnaamijka abwaanka weyn Xanafi Xaaji ahna youtuberka waayadan la olin waayay. Xanafi ayaa qadka si toos ah ugu jira. abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud soo dhawow barnaamijka martida tii tacade. waan ku dhawahay barnaamijka martida tii tacade walaalkayga macaan. abwaan heedo waxba curin jirtay hadda waxaa ku darsatay magaca youtubernimo. marka abwaan plus youtuber ayaa barnaamijkan ugu qayb qaadanaya. abwaan horta youtube ka soo gashay horta yaa kula taliyay in aad youtuber noqotid oo qof youtube ka ama social media ku shaqeysta inaad noqoto horta yaa kula taliyay? waa mahadsantahay runtii su'aal aad u qurux badan waaye. inta aanan sheegin qofka igula taliya youtuber inaan noqdo marka hore waa inaan sheegaa markii ugu horeysay aan ka soo muuqdo youtube ugu horeey yaa lahaa ninkaasna yuu ahaa. marka horeysa aniga waxaan ka soo muuqday youtube-ka tii tacade ayaan ka soo muuqday muddo muuqaalo fara badan ka soo baahanay ani iyo tii tacade. kadibna isla tii tacade walaalkayga qaaliga maxamed abuukar xasan oo loo yaqaan tii tacade ayaa igu dhiirigeliyay dhowr jeer igu yiri abwaanow youtube ma samaysatid meeshaan mala kala rooro dadka dhan waa ordooyeen dhinaca ma kasoo orodido warniyo waxaan maali youtube waxaan ku falaa ma iga deys warniyo arin fiican way galniyo. kadib markii aan fikirayn waxaan dhahay walaahi wuxuu sheegay walaalka rumay ma baroobe sidoo yahay waxa igu dhiirigeliyay maxamed abuukar xasan oo loo yaqaano tii tacade another one. aad iyada u mahadsan tahay. youtube-ka maxaa caqabado oo kaa hor yimid markii aad kusoo biirtay oo aad noqotay youtuber? runtii youtube-ka horta marka ugu horeyso shuruudaha ugu horeeya naftirkoodaba caqabad ahbo. ileen 1000 subscribe ayaa laga rabaa 4000 saacadoodna waa laga rabaa inkastoo khilaala hal sano lagu siiyey waqti dheer lagu siiyey. laakiin youtube-ka hadduu magacaaga kaa soo horeynin nin caan oo la yaqaan haddaadan ahayn id naftirkeed caqabada labaad ay kaa soo horeyso. waxay kaloo u baahan tahay khibrad, waxay kaloo u baahan tahay dadaal. intaas haddaadan la imaanin id naftirkeed caqabad hortaada taagan waay. okay abwaani maxaa aad dadka Soomaaliyeed oo daawada youtube-ka ama dadka Soomaaliyeed oo ku xiran janalada Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ama ugu baaqi lahayd? horta waxba ma ka codsanayo gowdhaha laakiin waxaan ugu baaqi lahaa nin jeclaysiga inay iska daayaan, soomaalinimo inay dadku u taageeraan, khabyaaladana inay iska daayaan. li'anno waxa youtuberiska ee dhan wada Soomaali waaye. indhahooda inay laba qof le arkaan labadaas qof le fiiriyaan maaha. meesha waxaa ku jira dad badan oo taalanti leh, hadaladooda murti iyo wax ku ool ku dhisan, dadkana ka qoslo siin kara, adiga maskaxi aqlina leh. dadka dhan inay isku mid u taageeraan ayaan ka codsan lahaa. ma ku dari lahayd dadka Soomaaliyeed ee daawada youtube-ka inay fikir oo aqliyan ay yeeshaan oo ay fikirkooda ka dhiibtaan janlada ay ku xiran yihiin hoostooda ay iskana daayaan janlada hoostooda waxyaalaha maalayacniga ay kusoo qorayaan ama ay ka codsanayaan in like isaar iyo waxyaalo lamid dadka Soomaaliyeed ma dhihi lahayd fikir ku habboon qofka janalka iska leh siiya oo hoostiisa ugu soo qoro? waa jeclaan lahaa ilaan qofka janalka leh mar walba wuxuu ku celceliyaa ra'yigiina iyo fikirkiina aniga dhiirigelin ayay ii tahay oo commentiga igu soo qora. ayagana maba fahmaan horta zaman waxaan ku jirnaa fikirka oo ka horeeya maslaxada. aniga fikirkeyga waxaa ka horeeya maslaxadana waxay tahay sidaa anu ku noolaan lahaa. qofkana ibn aadanka laba qeyb ayuu ka kooban yahay, maskax inuu ka fikiro iyo qof calool ka fikiro. marka dadkan commentiyada soo qoraya like iyo saari ilaahay dartiisa dad maslaxadooda oo caloosha ka fikiraya maskax ma hayaan maantadi. saas darteed wax fikir ay kama helaysid. aad iyo aad u mahadsan tahay. abwaani su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay
maxaa jeceshahay in aad ku qadaysid ama aad ku quraacid ama aad ku cashaysid ama cunto ahaan aad jeceshahay oo aadan ka daalin mar walba inaad cunto? aniga cunto ahaan cunto horta gaar ii ah oo aan isdhihi kara kanaan jeclahay ma jirto, laakiin hilibka saas uma cuno, ma ku badna cunistiisa. waxaan aad u jeclahay kalluunka malaaga inaan cuno iyo raashinka dabiiciga ah aan saliidda ku badnayn. cabitaanka oo kale? cabitaanka waxaan jeclahay inaan cabo roomaanka. okay, dhar noocee jeclaan lahayd inaad xiritid ama kalarka noocee ayaa jeceshahay in aad ku labisatid? aniga dharka aan jeclahay ama aan ku labisto inta badan dhar sports waaye. waxaan jeclahay labisada sportska inaan xirto. dharka aan qaatan waxay u badan yihiin jeans iyo jack haddaan qaadanayna kalarka ama waxaan jeclahay baluug inuu ahaado ama funaanadaha aan qaatan madow inay ahaadaan, waayo kaas ayaa ii dhow inaa xoogo isoo saaro. inkastoo kalar walbo aan xirto aan ku qurux badanahay kastoo aan isfaafaaliibe. okay, abwaane haddii lagu dhaho madaxweyne noqo, madaxweynehee noqon lahayd ama aad ku dayan lahayd madaxweynayaasha caalamka? horta ma barabi be, laakiin haddii naqahaaya madaxweyne waxaan ku dayan lahaa ama aan noqon lahaa madaxweynaha dalka turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. okay, abwaane haddii aad heesaan soomaaliyeed aad dhegeysid maadaama abwaan tahay, fanaankeed codkiisa jeceshahay markii aad nasanayso oo kale inaad ku raaxaysato ama aad dhegeysato ama aad taageertaa oo si adag mar walba aa heesiisu dhegeysataa oo mar walba aa u badan tahay? haddii ay noqoto fanka saddexaas u qaybsamaa, kuwa hore iyo kuwa dhexe iyo kuwa dambe waay. haye haddii ay noqoto kuwa hore waxaan jeclahay inaan dhegeysto Luul Jeelaani, Axmed Naaji, Faadimo Qaasin iyo Axmed Shariif Kileer, allah u naxariisto. haddii ay noqoto kuwa dhaxane naftirkooda waxaan aad u jeclaa jiray isagana waa dhintay nin la yiraahdo Cabdi Busiri Maxamed Oozaa waa dhintay. kuwa haddana waxaan jeclahay inaan dhegeysto runtii Cali Uba. cali ugaa jeceshaa? okay, youtuberada soomaaliyeed haddii ay naqan lahayd gabar, haddii ay naqan lahayd wiil, yaa ku xiran tahay oo fan u tahay oo aad jeceshaa mar walba fideogiisa markuu kuu soo dhaco aad ku degdegtaa oo aad daawataa? والله سؤال عجيب ويرونتي يوتيوبر هدي جبر تهي horta gabadha ay youtube-keeda ku xiranahay oo aan isleeyahay tan haddaa fiirsato xoogo ka hal arag sheetaray samaysaa atriisha baadiyo waan iska jeclahay inaan fiirsado. si loo aroosi waa badhaaci bilamadaan bir ma fiirsado gowdhe. kan kale kuu soo harayna ani xoogo drisle asagana aad u fiirsadaa, ma fahanti videogiistuu soo dhaco horaan ka furaa. fan drisle tahay والديسان بجعله والديسان جعله معنا مفهمت هذه صح. وحكلو يحيقو أرمهنا لكن ست بركي لبداس لسو خاضو وحا إيقا هوريو فيديو بركو ساسو سو قليا إسلا بركي هوري أبقى قدارا أو نفتر كيسا بلاي ديس يبوبوب كيسا أجعله يا متخانا هذه نظبا هذا وما سنت أبواني قبل برنامج كان سو جاري محا عط أهان أو كبيرين لهاد برنامج كا أو عد قدرسن لهاد عد يقول الله الله يدرس سومالي waxaan ku darsan lahaa anigoo fursadan ka faa'iideysanayo Soomaalida ku xiran YouTuberada Soomaaliyeed oo fiirsada daawashada ah kuwa daawado macna in ay commentiga noogu soo qoraan wixii fikrad iyo ra'yi ah ilaan fikirkooda iyo ra'yigooda muhiim ay u tahay. waxaan kaloo fariin ugu diri lahaa in ay iska dhaafaan qabyaalada iyo nin jecleysiga. YouTuberada dhan waa Soomaali, Soomaalidana inay kala saarin, nin walba talanti uu leeyahay, maskax uu leeyahay, dadka dhan isku hal ma noqon karaan, nin walba qeyb ay leeyihiin. waxaan kaloo ku kordhin lahaa subscribe-ki iyo share-ki iyo like-gana hadda inay noogu dadaalaan oo sida roobkii oo kale ay noogu soo daadiyaan. aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadatay. kaasina wuxuu ahaa abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo barnaamijka martida channelka Tita Cadde igala qayb qaadanayay. waxaad arki doontaan marti kale oo ka duwan martida maanta ila joogto
tan iyo kulantideena dambe abwaanka iyo daawadayaasha waxaan idin leeyahay nabadgelyo nabaadiin iyo nooli kulanto